golaha ardayda maxadka ibnu kasiir ee magaalada ceyrgabo munaasabad ku qabtay magaaladaasi ayaa gudida taakulaynta abaaraha ku wareejiyay deeq lacag ah oo dhan $1,000 iyo laba bundadood oo dhar ah oo ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka loogu jiro dadka ay abaaruhu haleeleen ee gobolka sanaag sidoo kalena waxaa goobtaasi 8 bundadood oo bustayaasha dhaxanta ah gudidaasi ku wareejiyay gudoomiyaha shirkadda golis ee gobolka sanaag jaamac shire maxamed bundadahaasi oo hable muxsiniin ay ka soo direen dalka kanada ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar mida ardayda deeqdan iska soo ururisay iyo gudoomiyaha shirkadda golis jaamac shire maxamed kulankan barakeysan taakulaynta abaaraha ardayda ururka maxadka ka baxay waxa weeyaan maanta insha allahu tacaala waxaanu wareejinay lacag $1,000 iyo laba bundadood oo dhara oo aanu ku wareejinay gudida taakulaynta abaaraha ee magaalada ceyrgabo annagoo ka tirsan golaha ardayda ka baxday macadka ibnu kasiir lilculuum sharciyati walcarabiya arrintan oo noo muuqatay kadib markii aanu aragnay walaalaha iyaga tabaalaysan ee xoolahoodii iyo naftoodiiba ay dhammaatay ee ay haddeenna sii socoto in dadka laftiisii ay u baahan yihiin sidii loo dabar qaban lahaa halkan ku haynaa aan doonayna inaanu ku wareejino gudiga taakulaynta abaaraha gobolka sanaag alaab laga soo diray dalka kanada waa alaabtaas waxa weeye bustayaasha waxaa soo diray gabdho soomaaliyeed oo dalka kanada jooga waxay ugu deeqeen siday sheegeen waxay ugu deeqeen dadka soo barakacay ee kasoo guuray dhulkii ay deganaayeen islamarkaana xoolo ka dhammaadeen hablahaasi waxay soo ururiyeen 8 bundadood oo ah bustayaasha dhaxanta waxay ka kooban yihiin 126 buste sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha maxadka ibnu kasiir sheikh cabdirashiid iyo gudoomiyaha jaamacadda bariga africa faraceeda magaalada ceyrgabo cali soore iyo weliba sidoo kale cabdi jimcaale iyo sheikh cawil faatax oo ka tirsan gudida taakulaynta abaara waa uga mahadcelinaynaa ardayda ku deeqday lacagta iyo dharka waxaan leenahay ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo ha noqoto markii u horreysay iyo noqon markii ugu dambeysay hablaha iyaguna runtii bustayaasha baahida badan loo qabo soo sadaqadaystay soo bixiyey iyagaiyo ardaydaba waxaan leenahay ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo ardayda runtii isxilqaantay oo waqtiga dheer yacni ururinaysay lacagtan iyo dharkan iyo waxyaalahan faraha badan dhammaantiinba waxa weeye runtii waxaan leeyahay waad salaamantihiin waadna ku mahadsantihiin runtii waa wax lagu daydo maanta oo ku deesho u baahan in ardaydii ay isxilqaamaan oo lacagta intaan leeg soo ururiyaan ardaydaasi da'yarta ah ee dhallinyarada ah ee isu xilqaamay markaasi walaalahooda markaasi baahan inay taakulayaan waan ka gudoomaynaa markaasi sadaqadaas markaasi ay sidaan oo ah lacag dhan $1,000 iyo laba bundadood ama dhar ah sidoo kale waxaan ka gudoomaynaa jaamac shire maxamed isna bundadaha markaasi uu sido ee bustayaasha u badan ee gabdhaha reer kanada ay soo direen isna waanu ka gudoomaynaa dhammaantoodna waan uga mahad celinaynaa kuwa ka baxay maxadka ibnu kasiir ee khariijiinta ah iyo kuwa ku jiraba waxaa keliya oo yaala oo mahad celinaynaa tallaabadaa fiican ee ay qaadeen aad baan uga mahad celinaynaa waana u ducaynay nebigeennuna wuxuu ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam maa naqasat isadaqatu min maalin sadaqadu maalka ma nuqsaamiso baa nebi maxamed calayhi salaam gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay bare saabka gobolka sanaag axmed cabdi falay oo ardaydaasi ku ammaanay deeqda ay iska soo ururiyeen ardaydan ijtihaaday ee maanta caawadan maryaha keentay iyo weliba lacagta ardayda maanta isalqaantay ee ibnu kasiir iyo hablahan muxsiniinta ah ee kanada iyaguna ka soo diray maryaha ee jaamac shire uu wakiilka u yahay aad iyo aad baa runtii u mahadsantihi cabdiraxmaan axmed ilsar telefishinka caalamiga star magaalada ceyrgabo